Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka maanta aan dhigoono waxa waaye high frequency word listiga, erayada badanaa soo noqday ingiriiska iyo khaasatan markii la baranayo erayada ugu fudud oo kuwa lala kulmayo. So waxaa maroonaa 1232 audience, struggle, degrees, role, island, camp, feet, strong. So audience-ga waxa waa dhageystayaasha, marka theater lagu jiro dadku wax dhageysana audience kaas waa. Struggle-ka waxa waa halganka markii ama kacdoon oo dhib lagu jiro oo nolosha la dagaalamayo, nolosha oo inaad quruxsatid rabtid iyo struggling, struggle kaas waa. Degrees waxa waa hoos u dhac haddii dhaqaalaha hoos u dhaco degrees kaas waaye, wax walba meeshay joogeen haddii hoos kaga dhacaan degrees waaye. Role waxa waaye duub ama gadgadoon waaye roolka waxa waaye rabbing, la duubayo ama wax la laabayo ama kasha camal wax lagu fidinayo camal kasha, that's called role. Ama gadgadoon kaas waaye role. And island waxa waa jasiiradda, camp waxa waa xerada, feet waxa waa quudinta, surround waxa waa hareereen fancy oo kale moorada camal oo kale surrounding waxa waa taas waa moora lagu wareejiyay marka la dhahay surround. Audience, struggle, degrees, role, island, camp, feet, surround. Investor, fully fee, senior, arrange, expense, combine, coup, cultural, map, meal. So investor waxa waa maalgeliye, waa maalgashte, maalgashte marka dadka lacagaha dadka siinayo oo businesska la soo qayb galayo investor kaas Allah. Marka fully wax dhameystiran waa you answer it fully, jawaab dhameystiran aa sameysay, so fully kaas waa wax dhameystiran. Fee waxa waa lacag admission fee meeni jaamacad marka dhigana lacagaha lagu dhiganayo fee kaas waaye qarashka lacagta. Senior waxa waaye qof da'diis weynaatay ami kale nin oo official oo dowladdu shaqeeya ama saraakiisha ciidamada oo kale senior official, military meel sare hadaa ka gaarto haddaa kambani u shaqeyhaysidna oo sanado badan joogtay hadaa qofkan 5 sano jooga adina 1 sano joogtay layoff hadoo imaado asaga senior waaye waa joogaa wakaa weyn yahay saas waaye senior. And arrange waxa waa habeen, expense waxa waa qarashka, combine waxa waaye miday ama isku dheji miday isku dheji waxaas combine. Cook waxa waa karinta, cultural wax dhaqanka la xiriira waaye cultural. Mapka waxa waa khariidada mapka khariidada geographic marka la raacay magaalooyinka jidadka waxaas kale map kaas waaye. Meal waxa waaye cuntada raashinka la cunayo lunch meal-ka qadada raashin qadada cuntada la cunayo casho waxay rabtaa meal kaas waaye. Investor, fully fee, senior, arrange, expense, combine, cook, cultural, map, meal. Shift, contribution, weapon, ball, cash, entire, reality, solve, lesson, kitchen, circumstance. Shiftiga waxa waa horta kow waxyaaba badan haddaa xisaab baratid oo kale horizontal shift, vertical shifting waxaa jiro many graphka haddii kor loo qaado shifting waa kaas waa meesha kor buuf garooba haddaa shaqaala tahayna day shift kuwa subaxdii shaqeeyo kale day shift afternoon shift midnight night shift many group group kaas oo kaas waa shifting macno badan oo leeyahay kaas shifting kaas waa contribution many retirement contribution amal marka oo dadka howlgab naqanayo lacag loo dhigaayo jiro waxaa ku darsanaya ku darsasho waa contribution hadaa masaajka sadaqa loo aruurinayo you contribute walaxaa ku darsanaya kaas waa contribution ga. Weapon waxaa hubka, ball waxaa waa banooniga, cash waxaa waa lacagta oo qadaadiicda lacagta xaanshada cash. Entire waxaa waa dhammaan gebi ahaan entire team waa inay kooxdo dhan waa reality waxa waa xaqiiqda
يعني رياليتي تي في مركل دو مركنو تي في كو حقيقه كادلاي مركنو ساس واي سولف وهو حلين مركنو سولف ذيس ايكويشن سؤالشان كجواب ام حلين لسن وهو 10 كيتشن وهو جكدا سركم سانسن وهو اي مرحله دو قفكاس كجرو مركنو يور سيلف كومسنس از جيتينج بيتر مرحله دال في عنان وسام حاله دال شيفت كونتريبيوشن Weapon, ball, cash, entire reality, solve, lesson, kitchen, circumstance. And confirm, failure, busy, contribute, tool, mouth, objective, gas, lady, quick. Marka confirm, wahawa markino, markila hakejio, confirmation ka markino, so alaka da bese. Marka confirmation bin code ama number alusina confirmation kaas waa xaqiijin failure waa qofka oo saaqlido ama wax ku dhacdid marka wax ku guul dareysid failure busy mashquul contribute marka kan ficil kale waa contribution la macna taa contribution waxa ay naamka contribute waxa waa ficilka marka lacagta message sadaqada ku dhiibaysid you are contributing marka waxa ku darowsa kan waa verbki kan kala noun ki waa tool waa qalabka mouth waa afka objective waa ujeedo ama hadafka objective gas waa gas level lady waa marwo quick waa wax oo dhaqsiya degdeg answer quickly marka loo dhaado jawaabta sif bobsi soo bobsi amra quick gas waa convey failure busy contribute tool mouth objective gas lady quick currently glad driver beach marka currently waxa wayno waqtigan haadirka meeni adverb waa ficilka wax ka sheegayno you currently waxa waqtigan haadirka amar marhalada waxaan saarno faham glad marka faraxsan taa waayno glad to meet you oo ku faraxsan aan kulmo drive are waa wade of the power kooda wade chauffeur beach waa waay xeebta so tool mouth objective gas lady quick currently glad driver beach ashirkeena maanta waa nagintaas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh